markii deeq lacageed ay u soo dirtay gabdho ku dhaqan dalka Ingiriiska deeqdaasoo iska soo ururiyeen wiilkan yar ee xanuunsanaya kadib markii laga baahiyay shabakada caalamiga ayaa waxa deeqdaasi guddoonsiiyay anigoo ah wariye Cabdisood Maxamed Cabdilaahi isla markaasina uu ka meed celiyay dadkii iyagu deeqdan soo day gabdhaha deeqdan soo diray ayaa ku dhaqan carliga dalkaasi Ingiriiska oo ay ka mid tahay Sucaad Axmed waxayna u mahadnaqday hooyadana dhashay dadkii deeqdan soo diray بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قول كان يرضى وضيع على دركتين ونجي كسب باهيني صاد وركتين ويبسايت كا إن كدب قبل جوجا دلك إنجليز كا قبل السعاد هي قبل كراية كسب وريي لعقتها جالسين وافر $100 ولا ليال وحن نقع سنة إن كود ضيعتها أنت كرت داشين هاد بني نقوم هنقيا سيد ويسوق جالسين هذا هو لعقتي ويسوق قاردي أفر بقول بيسوق قاردي ما أركيساني آخرتي الدنيا ذا بكل إيمانه جنة ما أركيساني إلهي هاي نفر آخرتي الدنيا ذا ما أركيساني وحيادي صدرتنا ويسوق قاردي بس ده ما أركيساني نبدي عارو أفرتي بقول ويسوق قاردي وحي هدي إلهي يمكن صدري بنا واسيد هدي كرنا ما أركيساني بس ده هو كل إيمان آخرتي الدنيا ذا بحوجين الله ينقل إيمان مراها جنة الله يني وظفر sidoo kale waxa ka dareen celiyay dhalinyarada magaalada Xariir isla markaasina ku amaanay dadkii iyagu soo diray dadyoga muxsiniintaana ugu baaqay in sidoo kale ay ugu soo deegaan dadkii deeqdan soo halkii xanuunsanaya arinta waa ma aragtay ilaahay baan uga barnay inuu khayr ugu bedelo wixii kale karaankooga u heli karayaan walaalkooga buka ayaan leenahay soo siiyaan leenahay walaalkeen qurba joogta waxaan leenahay deegaanka u dhalatay inay dadkooga iloobin inay dadkooga xasuusnaadaan walaalooga xanuunsanaya wixii ma aragtay u qaban karayaan ha u qabtaan leenahay maadaama waxaan leenahay dhalinyarada magaalada hadaan nahay walaalkeen waxa uu soo diray 400 u soo diray way soo gaadhay waa in inaga mahad celinay waa in ugu abaal qabnaa waxaan ilaahay doonana maaha waxa uu heli kartiin soo dira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal qurba joogta dibadda waxaan ku asalaynaa sida ay ku dhalatay gobolka Silil ina walaalkeena maanta dhibaatada haysata ay u soo gargaareen ay $400 ay soo gaadhay waana ka gudoonay ilaahay baan ka jisaysiinana inay walaalayaashooda dhibaatada ku dhacday ay soo gargaaraan maantana hooyadiina kan dhashay way ku farxday maxadna uu soo celisay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kastibaha haatee wiilkan yar ee xanuunsanaya ayaa guud ahaanba waxa baahisay shabakada caalamiga ee Shinila News isla markaasina waxa uu soo martay deeq lacageed oo dhan wariye Cabdisood Maxamed Cabdilaahi Shinila News Saylac